السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاوريان دغيستيالبا kusoo dhawaada cashirkeenii barashada luuqada afka ingiriisiga. magacaygu waa xasan. cashirkuna wuxuu nooga imanayaa bartaan ku leenahay youtube-ka ee xasan quraani channel. daawada haddii imika aad nagu soo biirtay meel aad joogtaba waxaan jeclaan lahayn inaad subscribe aad saarto in cashiradana aad bilowga kasoo bilowdo. cashirkan waxaa loogu talagalay ardayda meel dhexaadka ah. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Qurani channel. If you have just joined us, please subscribe to the channel and start the lessons from the beginning. To find the lessons, please go to the playlist and then you will see the list of the old videos written in Somali, liska asharada oo dhan. So now let's dive in. Aan u guda galno marka ashirka daawade waa barashada luuqada afka ingiriisiga. Learning English language. casharka 74aad. Lesson 74. Vocabulary. Vocabulary. Body parts. Body parts. Heard. Body parts waa maxay? waa qaybaha jirka oo jirku ka kooban yahay. Heard oo ah maxaan ku dhaha madaxa. Heart waa wadnaha. Hair waa timaha. Liver waa beerka. Intestine waa madhaqirada. madhaqirada. Lungs waa sambabada. Chest waa xabadka ama laabta. Prestes waa naasaha jamac weeye mogt. Throat waa guriga. Shoulder waa garabka, hal xaba weeye mogt. Shoulder waa garabka. Neck waa qoorta. kebigeega oo dhan baa la isku yidhahdaa neck, qoorta. Nape waa qaybta dambe tunka ama deliga meesha la yidhahdo halka dambe yaa nape la yidhahdaa, qoorta qaybteeda dambe. Stomach waa caloosha. Gallbladder waa baasha xameytida ayaa la yidhahdaa. Gallbladder qaybta xameytida ayaa maxaan ku dhahdaa cuntada sifaysa. Great. Body parts qaybaha jirka ka kooban yahay. Heart mar labaad baan kusoo celiyaa wadnaha. Arm waa gacanta. intaas maxaan ku dhahdaa gacanta waxaa lagu qabsanaya intaas sare ee markaas inta usha arm la yidhaha. Nail waa cidida. cidida hadday jamac tahay nails cidiyaha ay noqonayso bes baa lagu darayaa. Wrist waa halkaa dhudhunkee saacadda lagu xidhanayo. saacad qabadka meeshaa saacadda lagu xidha ayaa lahaa wrist. Thumb bida lama aqrinay waa iska aamusan tahay. Thumb waa suulka ayaa la yidhaha. Palm waa maxay? waa baabacada ayaa la yidhahdaa. hadaad palms tirahdo dee jamac bay noqonaysaa. Forehead waa halkaa sujuuda. halkaa sujuuda weeyaan, sujuuda. Temple waa dhafoorka.
jaw waa qowlalka weyn jaw halkaa laftaas maxaan ku dhahaa saa u taagan ee dhegta hoosteeda kasoo bilaamaysa ayaa la yidhahaa laftaa taagan qowlalka jaw. chin waa garhka markuu bilaatimaha yahay. chin chicks waa dhabanada. chicks teeth ilkaha jamac waaye. lips faruuryaha. mouth afka. body parts waist oo dhexda oo dhan bale intaa suunqabadka ayaa la idhahdaa waist. spine lafdhabarta. laftaa dhabarka weeyaan isku xidha ayaa la idhahdaa spine. back waa dhabarka. spine waa lafta dhabarka mugta ee dheer mar dhacale markaasaa waa la yidhaha spine laakiin back waa dhabarka oo dhan intaa waxaan ku qaadna weeyaan. buttocks waa baryaha ayaa la labada bari. buttocks. thigh waxaa la yidhahdaa bawdo halkaas bawdada jilibka ka sareysa ee hilibka la leeyaa thigh la yidhaha. leg waa lugta oo dhan. leg ta jamacatayna maxaa loo dhanayaa legs. knee waa jilibka hadday jamacatayna knees. ankle waa kuraanta. halkaa lugta iyo cagtu iska galaan laftaa taagan baa la idhaha ankle. foot waa lugta inta lagu joogsanayo. lugtaa lagu joogsanayo dhulka la saaraya la idhaha foot. hip waa sinta. waa halkaas sinta ilmaha yar lagu qabto ayaa la idhaha hip. dumarku ilmaha yar ku qabtaan ayaa la idhaha hip. nipple waa waxaweyaan ibaha naasaha ayaa la idhahdaa nipple. naasaha ibahooga ibahaas ayaa la idhahdaa nipple. navel xundhurta. xundhurta. Adam's apple iiba halkaa ku jirta haddii aad naga qarsoonto markaa ii gabaradu qaban weyda waa apple. Adam's apple waa halkaas doobta maxaa la yidhaha halkaa doobta ragga maxaan ku idhahdaa codka samaysa ee doobta ragga halkaasaa la yidhahdaa Adam's apple. ribs feedhaha. body parts qaybo ka mida jirka. eyelash waxaa la yidhahdaa baadadka indhaha ayaa la yidhaha eyelash. eyelid waxaa la yidhahdaa hilibka labada indhood indhaha isku qabanaya la eyelid la yidhahdaa. isha markay isku qabato maxaan ku idhahdaa daboolka u noqonaysa la yidhaha eyelid la yidhaha. eyeporo waa sunayaasha. waa sunayaasha. pupil waa bu'da madow isha ku dhex jirta bu'daas ayaa la yidhahdaa pupil. karane nose sanka. hand gacanta intaa wax lagu qabsanayo ayaa la yidhaha hand gacanta. finger farta hadday jamac tahayna fingers. armpit kilkilada. elbow waa xusulka. jaw waa soo celiyaan qowlalka waa iyadana jaw. ear waa dhegta. ears waa dhagaha sooma. eyes haddaa s lagu darana waxay noqonaysaa indhaha. il
eyes indo tank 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 arabka gum eridka gum eridka thank you for watching kuma hasantiin intaad daawanayseen do not forget to subscribe the channel haylaawina in aad subscribe at saartaan channelka follow me on facebooka igala socdo kusoo xidhiidha oo igala soo xidhiidha oo xasan quraan daawada iyo dhageystaba waxa weeyaan haddii aad ku xidhan tahay YouTube channelka cashirkani wuxuu kusoo gaari doonaa goor dambe hase ahaatee marka koobaad wuxuu gaari doonaa ardayda sida goonida u dhigata ee caalamka in kala joogta ee uu title-ku ugu yahay the special edition is MOO17 weeyaan cashirkoogu maanta la soo gaarayaa kabacdina waxa uu soo geli doonaa YouTube channelka meel joogtaanba waxaan leeyahay maalintu ama habeenku hanay wanaado waa xasan cashirkuna wuxuu neega imanayaa xasan quraan channel wadiga dugsiga waxaan nahay wanaga macalinka waagi baryaba awbax laga waraabsho waagi baryaba awbax laga waraabsho